السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وبرنامجيني كوبر حسابت أونلاين ملك استديو جورك ستو تشوكت واحد نوصل عليك هالكلاستا equation of tangent بان صورتكن يمكن واحد كوحي جسينينا equation of normal بان كوحي جسينينا حتى بواحد وين ما هذا انو نريد tangent كوح ريق توسن او كيرف كمالكا تابانا ياما لاما ملود بكا تابانا يا ان محاون نقول equation of normal هذا يسودينا هذا نديب هون نقول نوع عشر كيني هذا تصل هذا الكيرف كوحي سنو كيف هو لين كحودن ما كستي حسوس نادر يا ذي كيف قصنا هاي سنة تصلها كيف كا لين كهل كا كتابنا يا أودشي دم في لا يروح وتنشد كيوي هاي لين كان رهنا لين كتنشد بين لين ماك دي لين كلا سيو ده كيف كلا سيو ده ملاط كتابنا تنشد بالو لين بس واقف إن هل كا هذا لو تنشد كتابنا يو كيف كا هدي لين توصلني وكذا قطمة perpendicular line baa ka soo baxay xagga sagaashan weeye line ka ku qotoma tangentka ee halka waliba uu ka taabanayo curve kaga qotoma it's supposed to be normal baa leeyahay kan maanta barana ma normal kama ka normal baa leeyahay normal line baa leeyahay marka normal line waa maxay normal line waa normal line is a line that's perpendicular to the tangent where tangent touches the curve meesha tangentku curve ka taabanayo ayuu normal kaga qotoma labadoodi haddaba meesha ka soo baxay laba layn oo isku qotoma meesha ka soo baxay maxaa ka soo baxay laba layn oo isku qotoma is like the tangent ka form kabi lagu qorno si line toosan waa y equal m1 x plus c ila soo raad is like the normal kuna daba maanta maxay noqon doonta y equal m2 x plus c haddaba marka m2 waa maxay u qaadanayna gradient normal ka qaadanayna m2 xagee ka timid waa kaan baa la kala rogayo hadaba ka ilo kala rog waa minus 1 divided by m1 m2 ma ka wataa m2 maxay noo lagtahay minus 1 divided by m1 m1 la kala rogayno la maanta laga bilaabo waxa xasuusnaa select the tangent ku form kan bay qormaysa select the normal ku form kan bay qormaysa labadoodu waxay relationship ka dhaxay waa tangent ka weyn aan labada line isligeedo hadaba sayn u raadino waxa dib ugu yara noqotaan perpendicular lines ka wixii la oran jiray laymanka isku qotoma ayaa xusuusnaan san insha Allah laymanka isku qotoma maxay ahaayeen bay isudiinaa insha Allah laymanka isku qotoma is leegtooda iyo relationship ka dhaxay bal gradient ka indheegana insha Allah waxaanu hadii laba layn isku qotoma layka koobad hadii gradient kiisu 2 yahay kalabaadna gradient kiisu wuxuu noqonayaa kan oo la kala rogay oo minus 2 dhufto hadaan laynka gradient koobad haysano minus 2 divided by 3 aan haysano ka waxaan kii labadan haysano su'aalka ma soo qaado ka koobad gradient kiisu wuxuu noqonayaa waa kan oo la kala rogay war 3 ga sare ka dhig 2 ga hoose ka dhig minus la ku dhufo marka hore minus ahaayo wuxuu noqonayaa plus markasta labada layn ay isku qotoma waa inay calaamadaha gradient ku kala duwanaado midna minus noqdo midna plus noqdo kala rognaadaan hadaba hal qodob aan ku tijaabin doonaayo m1 hadii lagu dhufto m2 maxay noo soo baxaya minus uu qaadisa ku tijaabin gradient ka tangentka iyo gradient normal ka markaan isku dhufano haday minus uu noo soo baxaan jawaabtaas waa sax labada gradient waxa la qoonayaa sax bay noqonayaan in normal ku hor tuwa kaas shaqadiisan bilaabayna select one hayna in meeshu la hijriyeena wayn hayna point key raadan dib ugu noqono point key point of contact balone point is muhiim u yara waa point xirinaya tangentka normal ka iyo kef point heerba isku xiray point of contact baa raadan muhiim point kaas and hadaba tusaaleena tobnaad hadayno soo qaadano waxa la leeyahay find the equation of the normal line waxa raadisa select the line ka normal ka la yiraahdo to the curve a curve ka meesha tangent ku ka taabanayo kaga qotoma way meesha curve ka tangent ku ka taabanayo ayuu normal kaas kaga qotoma at the point where x select tahay minus 1 sidii xisidana hore aan ku qaadanay wariyada sidii xisidana hore aan ku qaadanay step 1 waxaan ku dadaali doonaa insha Allah coordinate raadina point of contact baan raadina find coordinate of point of contact waa kee waa meesha tangentka iyo normalka iyo curve ku ay ku kulmayaan hamoogaan kaas ku
select curve كان سوق علينا and x power 3 minus 2 x square minus 5 x plus 6 x وحين ولقتها minus 1 x 2 هي 9 وايد مبين قديم وايد مركب وحين ولقتها رأينا و minus 1 cubic و minus 1 cubic minus 2 times minus minus 1 cubic square minus 5 times minus 1 plus 6 وان كان ماينس كحب بدله ماينس 1 صدح تشارس كله فطر وماينس 1 ماينس 1 ماينس 1 لابد تشارس كله فطر وبلاس 1 بلاس 1 ماينس 2 كسير له فطر ماينس 2 غير ماينس 5 ماينس 1 كله فطر وبلاس 5 غير بلاس 6 بادي بدنا خيم غير ان محا كلاقوية محا يسو تغيية محا ينسو جيرنا ان شاء الله بروتوكولاكتي لايك ساينس 1 كا هي 5 كا ye 6 ku isku tagaya 1 plus 5 waa 6 6 6 go labito labito labada ka gooyay waato maxay laana marka therefore the normal is perpendicular to the tangent at x markay minus 1 tahay way dhamaan no soo baxday tombe no soo baxay very point very outstanding point focus waxaan ogaanayna normal ku wuxuu tangent ka kaga qotomaa minus 1 yahay marka x minus 1 tahay way dhamaan hay waatan eeda ka fiiri point ku waxa meeshaan waxaan imi si wagaatan waa meeshii curve kamid ahayd ee tangent ku ka taabanay normal kuna kaga qotomay waa point of contact iyo yaa istaaga xiga maxay ugu gudbay insha Allah gridding la leena sanax sidoo roo soo shay fine m slope of the line line slope kiisa ay raaleen line slope kiisa ma helene waxaan sii marayna gelin tangent kan sii marayna around a vine step 2 vine slope kiisa raaleen M2 3 mid kacha labadan isku dhufo minus 4 mid 1 kacha sorry 5 combine all x to chipak ku 1 1 times minus 5 or minus 5 deenna maxaa dhaya 1 kima kan 1 ka goyno waa 0 x power 0 waa 1 6 kana waa constant it becomes 0 6 0 bay noqon waxaan la soo baxayna hadaba slope key oo kan waxa la yiraahdaa gradient function waxaan oranayna x waxa la tahay minus 1 maxay slope ku soo baxay marka derivative of y with respect to x is equal to 3 times minus 1 square minus 4 times minus 1 minus 5 equal to 1 minus 1 laba jeer isku dhufanayna deewa plus 1 plus 1 3 ku dhufto waa 3 minus 4 iyo minus 9 isku dhuftaan 1 deewa plus 4 halkan maxay noo yaala plus maxay jeer minus 5 labadan isu geeyay waa 7 7 shan ka go waa 2 wariyale gradient tangent ku and gradient curve ku waxaad ma fiin gradient curve ku wuxuu ino soo baxay 2 plus waa ki curve ino soo baxay at this point marka ay soo imeen soo tahay ay soo noqday tahay 10 hadda waxaan isku diinaynaa inagu waxaan raadinaynaa gradient normal key normal kun meshay kamid ah waxaan oranaynaa point ka aad haysataaned horo aragteen point ka si curve ka iyo tangent ka iyo normal ku kala dhaxeeya sadradad marka koowaad waxaan sii maraynaa gradient curve waa 2 gradient curve iyo tangent ka waa isku mid waxaan dhahdaa marka gradient of tangent if gradient of tangent
if the gradient of tangent gradient m1 of tangent is 2 then gradient of normal muxuu noqonayaa marka gradient of normal oo waxaan qaadanay m2 baan qaadanay kiirna m1 baan qaadanay is camber kale rubiyo minus 24 by 2 marka 10 kan hore wuxuu kaga duwan yahay ki hore waa la mid halka qodobku ka duwan yahay oo markaynu gradient-ka tangent-ka soo saarno de normal key gradient-ki siman doonayna maxaynu uga faa'iideysanay ka tangent-ka ka tangent-ku meel kale rogaynaa minus 2 inuu ku dhufanayna select min doonayna marka step-ka saddexaad uu tuna noqonayo step 3 wa fine equation key marka fine equation of normal key marka equation of normal and select normal ka qaydooyin bayn iska qaadanay tan hore iska qaadanay marka maxaan oranayna marka y equal mx plus c in run y waxaan oranayna hadaba point kan haysanay muxuu aha minus 1 iyo 10 slope kan hele muxuu noqday waa minus 24 by 2 halka y du taalo waxaan ku bedelanayna maxay 10 ka 10 baan ku bedelanayna equal halka m taalo slope kii baan ku bedelanayna halkan x taalo de x maxay noqon lahayd minus 1 minus 1 inuu ku bedel plus c okay waxaan 10 equal minus 1 times minus half wa plus 24 by 2 plus c sen c da u helo c da stroke formula ka dhigo wareej waxaan oranayna 10 minus 24 by 2 equals c 10 times 2 ama labada lcm ku raadiba di ama waxa 10 times 2 de waa labaad war labaadna mid dhaaka jar 19 loo qaybiyo 2 equals c 19 loo qaybiyo 2 ha equal c maxay halkay noo soo baxay c di baan qaynaa soo baxay and select ma sameeyna bas waxa inuu xaray ma jiro select maxaa nahay marka hadaba select waxaan oranayna y equal mx m tan waxaan ku bedelnaa minus 24 by 2 x tan waa independent variable de la taaban maayo c dan waxaan ku bedelnaa minus 24 by 2 oo ah waliba plus 19 divided by 2 select tan waxa la yiraahdaa equation of normal ba la yiraahdaa equation of normal wa meshi tangent ku u curve ka wa meshi u normal ku afwan u tangent ka kaga qotobay tangent ku wuxuu ka sii taabanayaa curve ku sii taabanayaa steps ka heloobina waxa muhiim ah inaad point of contact heshaan marka aad shan point of contact heshaan waxaad step ka labaad raadsan gradient ka marka gradient ka heshaan gradient ka curve ka idin soo bixi doona ka curve ka iyo ka tangent ka isku mida marka gradient curve ka iyo ka tangent ka hesho key tangent ku baad kala rogeysa gradient ka normal ka soo baxaya select samee sidaan awl book soo dhigana select line ka waxa lagu helaa haddii haysto laba point baa la sameyn karaa ama haddii haysto hal point iyo gradient and ka bogto meelaha yar aad u baahan tihiin ku celiya waa meelaha muhiimka ah in qale matematics ka kalbu maxaa la leeyahay in weliba gaar ahaan calculus meel muhiim ah in ku jirna iska soo akhriya the more you read the more you know asa ka saado socotaan hadii jeer een ama aad wax laga inuu qaab loo isticmaalay yiri fahmi waayo maxamed cali maxamed maths ku qor youtube ka chapter ka baantay magaciisa raaci inta dumnaad baa ku soo bixi doonaa chapter ka inta dumnaad baa ku soo gashana subscribe si si walba oo inta abdii ku soo gasho waa maxamed cali oo leh fi amanillah.